قدوميها قد اتشالي دا الصومالان دالك الجرماني مدنم محمد ديق عيسي ايا ام هاد عليا داد كيسي دا قرحة بدنيد اي اي اوغا سوقي بقاتين قاران كا سوقا واهين دينا عكالينا كودا واقي انتا لعاق لصو دراي اسلام مركانا اوغ باقي وحي ديمان اسي داقسا الله صو لما يسترو مدابا دسمي سوقا سي توسا او بلا مي الله الرحمن الرحيم ومد الرئي صومالي لا ملك ستوي جوكتوما السلام يا سلامة اسلام كا سلامة اسلام كنكو سلام يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaan ummadda reer Soomaaliland waxaan uga mahadcelinayaa gaar ahaan dadka jarmalka ku dhaqan ee reer Soomaaliland sida wanaagsan ay uga qayb qaateen masiibadii dabkii ka dhacay bilowgii Ramadaan ee suuqa waaheen ee gubtay qaadhaankoodii si ay u direen. Aad baan uga mahadcelinayaa iyo dhammaan dadka kale ee Soomaalida ah ee jarmalka nala degan ee sida wanaagsan ee qiimaha leh uga qayb qaatay inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu soo gaadhay. Waxaan leeyahay meesha ka soo saarteen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku bedelo wax ka khayr qaba oo ka wanaagsan oo sadaqada alla baxdeen Ilaahay mid ka badan aakhiriya adduunkaba ha idinla kulansiiyo. Lacagta lasoo diray dalka Jarmalka laga hayo waa 530,830 oo la kala diray dhowr jeer, laga diray dhowr gobol oo dalka Jarmalka ah. waxaa jira dad kale oo muxsiniina oo iyaguna ka qayb qaatay qaadhaanka oo si iskooda ugu shubay sanduuqa guddida waaheen. Waxa kale oo jira lacagayo yar oo hadhay oo dalka Jarmalka iminka laga ururinayo gobollada qaar ka mid ee hadhay inay sida ugu dhaqsaa badan leh ay walaaladoodu la gaadhaan lacagta. maadaama waqti yar oo koobani ka soo wareegay, waxaan doonayaa inaan uga mahadceliyo dhammaan dadkii ku lugta lahaa ee ka qayb qaatay inay walaalooda caawiyaan, inay wax taraan, inay muxuu ahaa waqtigooda kuwii ku lumiyey, kuwii sadaqada la baxay, kuwii muxuu ahaa sameeyey wax kasta oo ay walaalood ku caawinayaan inay idhaaho Ilaahay adduun iyo aakhiraba xasanaadka aafasheen haydinku abaalmariyo. meel kastoo aad joogtaan dadka reer Soomaaliland, waxaan leeyahay gacmaha isqabsada oo midooba. Waxaan idin leeyahay dhammaan meel kastoo aad joogtaan naxariista iyo bikurkiina ahaato. TV-ga caalamiga Sab TV, Farxi Xasan, dalka Germany. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.